أن هدي أن بقول مرتي هذا لا إله إلا الله هدي بقول مر صلاة دكتو قالت وأولي أنا ضفار كونيسو خمر كعبيسو أت قاون تها ماذا حق قاون يهاي الله هذا الدينو إسكو مدوي الله هذا هاي أن قنيسك وتاجيريا السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته هلكن هو الدنيا 24 كسر وهذا برامج كلاته أو كوبن وأنو هذا دونو أريمو لحريرة سومالي لان برامج كان سيغونيا وحانوغو سو قادان دونا سيداد لوودا سوتين هلكنا ان كو باهيناي waxaa jiray برامج aan uga hadlaynay adna aadan oo maalmihii la soo dhaafay baa aad looga hadalhayay baraha bulshada iyo warbaahinta maxalliga ah Soomaalida intuba ay hadalhayeen waxa kale oo jiray dadka falceliya arintaas oo ka hadlay oo ka mid yahay Cabdi Malik Sheikh Muuse Uldoon oo ah nin wariya ah marxalada kala duwan ee Soomaaliland ku soo maray marar kala duwan xabsi galay inta badan ka hadla arrimaha diinta iyo waxyaabaha la xiriira wayadana barnaamij wacyigelin ah oo Soomaaliland ka waday marar kala duwan sheegay in ay Soomaaliland khatar badan oo dhinaca diinta ay ka jiraan hadaba waxa jira dad Cabdi Malik u jawaabayay kadib markii uu adna arrimaheeda ka hadlay oo sheegay in Uldoon uu yahay nin khaldan ayna talaabo ka qaadi doonaan waxa garabkayga fadhiya professor Sufyan Sheikh Ahmed gudoomiyaha xisbiga talakunool soo dhawow professor Sufyan Cabdi Malik iyo adna sayo aragtaa a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim allahumma salli ala muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wariye maxa abaas sheena wa mahsantahay waxaan kaloon salaamayaa baahda ku xiran dunida 24 as always and runti and waxa gariiba waxa la layaaba in ayba su'aal timaado oranaysa Cabdi Malik iyo Adna oo macnaha labadoodu isku meel gelinaysa aan sabooto waxay tahay laba qofood oo isku meel yaalana ma aha aan waadaan dad muslimiinana qofku markuu muslim yahay waxa la rabaa inaad wax ku cabirto qiyaaskii Allah subhanahu wa ta'ala qawaidda Allah subhanahu wa ta'ala ogsii qawaidda Allah subhanahu wa ta'ala u nasiyay marka la fiiriyo haweenaydaas iyo aan walaalkeen shaqooldoon aan jazaahu Allah khayra jazaa wa hafidahu Allah aan wax la isbarba dhigama قفنا وقف أوليلنيا لإثبات كلمة الله لإثبات حكم الله إن إلهي حكم كيس الله الصغو لكري لو أوليلنيا شقدي سؤال تاي لو حري وقدقى اللامي وإلا هذا اللو جاي فيني قفنا وقف إستغا كسو هرجيدو شقدي دو أي تاي إن أي دينتي إسلام كبر برسو نور كان أي كورتي مادو أيضو استعمالي سقالدي أيضو استعمالي سلعقو لسيوسيي لبدا سقف مركا سؤال ليس بربريغا مها وحا عجيب إقوا أورنتي ليابي inaan ku arkay baraha bulshada niman aan runtii iyo dumar intaba aan qeylinaya oo taageeraya aan gabadhaas mushrikada waxayna ku taageerayaan wax kale ma aha iyagu uma jeedaan diinta uma jeedaan markay macnaa xukunka saarayaan ujeedadoodu ma aha ya qaldan ya saxsan ujeedadoodu waxa weeyaan sandareertada laga helo gaalada iyo inay u sacyi gareynayaan in ay qorshahoodu tahay go'itaanki qofkaanina ay tahay go'itaanki qofkii macnaha hormuud kugu ahayd oo gaalada iga ka iibinaysay waa qofkii keentay contract-ka la gashay intaas oo gaala marka lagu daro Anderson Cooper ninkii weynaa ee uu loolinay asna qaniiska ahaa ee ninku uu qabay ee Soomaaliland inteeda badan ka shaqeeyay inta qaniisnimadu inay ku faafto marka labadoodu in la isbarbar dhigo waa qalad waxaan leenahay dadka walaalaha Soomaaliland war haday idin ku jiraan dad ehluudiina oo Allah subhanahu wa ta'ala ka baqaya oo xishoonaya waxa mudnaanta iska leh waxa qasaba in aad qofkaas sharta wada mushrikada idin cadaha maanta waayo markay tiri diimuhu waa isku kaymid markay ku taalo awardkii ay qaadatay in ay ku qaadatay because of in ay burburiso diinta islaamka ama bedesho dhaqankii diinta awardka conditioniska ama shuruudahaydu marka ay tahay in qofkan wax diin u san yeelan karin qofka noocaas intaad soo istaagto inaad tiraahdo way saxan tahay walaale diinta islaamka uga baxaysa adiga ku gaaloobay adiga ku gaaloobay waayo allah subhanahu wa ta'ala wuxuu inagu yiri qofku marka uu doorto xukun aan ka ahayn xukunka allah waa mushrik galwi qofka diida marka aayadaas quraanka ah oo dhihi waaya adna waa gaal isaga gaala
حقيقة الساسوة إلا إذا بربر يقول أيدي يعودونا وشيء رنتي آذو فالحن ولكن وحنا هاي الله سبحانه وتعالى حكوا حفظيه وحن رجينينا رج سومالي لان ولا لهن إساق إني كسب حان ورجال كوي الله سبحانه وتعالى وكتابك سكو شيء أو أن كعب سنين وبوق يهرب شو يلومة ولا يوحسن كعب سنين بلنتي الله إك قادن دين تودا كرم شيء جي وقرب إساق ولكن أن عرضه وهي سداد الله سعته أدنى أذن waxay mar kale duwan baad sheegteen in ay waxa weeye diiniyan aysan ahayn qof muslima in baaritaan ka intaad sameeyseen adna inaysan qof muslima aad ku ogaateen iyo culimadiina iyo wixiina hawshaas yaa idin baaray oo seed ku xaqiijisay wax arintu waxay kala tahay dhowr nooc weyn waxna waa wax u baahan in baaritaan iyo research la sameeyo oo dadka intooda badan aysan fahmi karin wa marka baaritaanka in daftiga galaysido nuances la dhahaa the differences of very technical words in at baartid waxna waa wax iskaad Allah subhanahu wa ta'ala inoo sheegay qofku hadii uu ka raali noqdo diin kaleeto waa gaal kitaabka jamaa ku taala aayadaha quraanka ku taala ma aha wax u baahan baaritaan in la sameeyo qofka kaliya oo gabadhaas garab istaagi karo taageer kara waa cawaanan diinta aqoon waa asaga mushriga waayo marka beeniso aayada quraanka allah subhanahu wa ta'ala wuxuu ku yiri adna waa mushrikad gaalad waa waxayna ku tahay because diinta islaamku kaliya diinu ma ahane diimaha dhana diinu waxay ku tahay waxay promote gareysay ama u ololaysay in la burburiyo diinta islaamka iyo dhaqanka islaamka waxay uma labisato sidii islaamka sida ayada ya mother teresa sawirkeeda marka soo qaatay adna mother teresa asturan labadood amri joogta waligeeda saas ahayd sawiradeeda ayagu qaawan oo madax qaawan yaalan you know oo gaalada ku dhex jirto oo aan wax xijaab iyo wax u xirnin ayadii quraanka ay burburisay marka qofka noocaas hadaa tiraahdo baaritaan looma baahna waa wax cad waa hadaan anigu maanta aayad quraana aan ku xad gudbo ama aan iraahdo macnaha marka hadda anigu xisbigeena tala ku nool markaan ka hadlayno dimuqraadiyinta waxaan ina mushrikiin waay waxaan mushrikiin ku yihiin waxay doorteen inay isku xukumaan xukumkii alle xukumaan ahayn ilaaha noo sheeg hadda saas samaysa marka kaafiraata adna marka iyadu waaba ka sii sare waaba ka sii dambaysa ma kuwaasoo iyadaaba waxay banaanka la timid oo ay la taagan tahay diintan waa backward diintan muslimku diimaha kale la mid tahay waa in gabdhaha laga xoreeyo ayadoo qoor qaawan oo ganba yar madax ugu xiran tahay oo Mother Teresa ay ka asturan tahay ayada ayaad waxaad rabtaa inaad tiraahdid macnaha ayaa qofkii ka shakin kara qofkaas oo ka shakiyo uga shakiyinaysan macnaha inay diin leedahay asaga gaala mid kale oo bulshada Soomaaliyeed la wadaag waxay tahay marka qofku inaad tiraahdo anigu muslimaanahay oo aad soontid oo aad salaadid oo aad zakat bixisid waxaas oo dhan islaamka ma waa qayb ka mid ah laakiin waxaa ka horeeya al awwal waxa weeyaan at tawxiid wahdaniya allah ilaahay kaliya ka dhigtid oo maxay tahay inaad ku xukuntanto wixii allah subhanahu wa ta'ala uu ku amray inaad ku xukuntanto haddii si kasto salaadu u dukato xajka uu aadood u soonto hadii aadan allah subhanahu wa ta'ala aadan ku dabaqin noloshaada xukunkiisa hadii diintaadu aysan islaamka ahayn alfurqaan diinul furqaan hadaysan ahayn hadii aysan kula qurxoonayn oo aysan kula wanaagsanayn then you're not muslim so adnu inay gaala tahay inay mushrika tahay qofna kama qarsoona maanta wayahay adna maalmaha soo socda Hargeysa lagu soo dhaweyn doonaa wadanka dibadiisa ku maqnaayeen maalmo way iman doontaa hadii waxyaabaha hadda baraha bulshada ka socdaana dabcan way la socotaa hadii intay soo istaagto adna ay isbariyeesho dhahdo qof muslimaan ah oo la ilaaha illallah muhammadur rasuulullah ilaah kuwa kale to bariyeelayo aqoon u lana ay yimaadaan in aad qof muslima oo isbariyeelay gaal dhahdan seed u arkaysan seed dareemaysan well haday adna 100 mar tiraahdo la ilaaha illallah haday 100 mar salaad dukato gaalad waa wali waxaan cadeynayaa taas waxa cadeynayaa adnu haday rabto inaan aqbalno inay muslimata koow waa inay toobad keento hadda tawxiidka inay gasho hadda inay toobad keento tawxiidka soo qaadato ashahaadato labisto labiskeeda bedesho dharka ay qaabkay u labisantahay kana tanaasusho waxyaabi hore oo ay ka toobad keento inay ka shaqeynayso diinta islaamka burto diinta islaamku sheegasho ma ilaaha diiday qul lam tu'minu walakin qulu aslamna inaad waa muslimaana inaad tiraahdid ma la iska yeelaa waxaa la rabaa ficilkaaga iyo qowlkaagu inay isla socdaan oo ah wixii allah subxaanahu wa ta'aala uu yiri
لكن مركات لنا عنا دوفار كونيس خمر كعبيس آت قاون تها ماذا حق قاون يهاي آلا هذا هاي دينوس كمدوي آلا هذا هاي إن قنيس كوهتاجيريا مركات لنا عنا هذا هاي لنا عنا آلا ده مسلمان هو صلاة دين دو كذا دين لقاي يلي ماي it doesn't work that way marka idinku ma aqbalaysan xitaa haday dhahdo qof muslimaan ah annaga ma aha allah subhanahu wa ta'ala qaacidada diinteena islaamku wax weeyaan inaad qofku waxa la raba ama kufriyad ku jirtaa ama muslimaata labadooduna half half ma jiro wax la yiraahdo lugna inta kula ma jiri kartid lugna inta kula ma jiri kartid waxaygan qasanaya oo khamrigeyga iyo doofaarkayga iyo madaxqaawanaantayda iyo inaan diinta islaamka ka hor imaado iyo inaan gaaladii la shaqeeyo oo aan lacag inta ka soo qaado ku burburiyo dantii inaan dadka islaamka caayo because iyadu islaamka waa caaysa boqol mar aniga oo dhahaysa en backward waaye argagixisa waaye en macnaha ayadu iska bariyeelaysa anaga iska kaay bariyeesh anaga maxaan u diidan markaa inaan iska bariyeelno ayadu anaga iska kaay bariyeesh bariyaan ka haytir dadkaas because waxaan ugu sheegtay dad aan di macnaha argagixisaaho asal raacoho liito oo dumarka u darano saasi nagu tiri anagu markay ina iska bariyeelna maxaan u diidaa marka waa iska bariyeelid waxaan of course